shirkan oo ujeedkiisu ahaa is-xog-wadaarsi iyo soo bandhigista xog-ururin ay bilihii ugu dambeysay samaysay wasaaradda deegaanka, isbeddelka cimilada iyo horumarinta reer miyiga galmudug oo kaashanaysa hay-adaha UNDP iyo JIF ayaa maanta lagu qabtay caasimadda galmudug ee Dhuusamareeb. Xog-ururintan ayaa ku saabsaneyd qiimeynta xaaladda xog-ururineed ee la xiriirta fulinta heshiiska caalamiga ah, isbeddelka cimilada, xaalufka iyo dabargo'a noolaha, kaasi oo Soomaaliya ay qayb ka tahay wadamada saxiixay fulinta heshiiskaasi isla markaana la qiimeynayo. Shirkan lagu soo bandhigay xog ururinta waxaa caasimadda galmudug ee Dhuusamareeb uga qayb galay hay-adaha dowladda iyo kuwa maxalliga ah ee bahwadaagta ay yihiin wasaaradda deegaanka, isbeddelka cimilada iyo horumarinta reer miyiga galmudug, iyo sidoo kale aqoonyahanno ku xeel dheer culuumta deegaanka. Waxaana la isku weydaarsaday doodo la xiriira xaaladda xog ururinta iyo baahiyaha heshiiskaasi ee isbeddelka cimilada, xaalufka iyo dabargo'a noolaha. Agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka, isbeddelka cimilada iyo horumarinta reer miyiga galmudug, Xuseen Axmed Maxamuud, oo faahfaahiyay ujeedka kulankan, ayaa sheegay in xog ururintan ay ka qayb qaateen khuburo ku xeel dheer arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada, isla markaana haatan la doonayo in aad loo horumariyo xogtan. Kulankani runtii waa kulan ka duwan kulamada, waa kulan maarta aqoon isweydaarsi ku salaysan arrimaha deegaanka iyo sidii deegaanka ku nool nahay oo nolosheena ku xiran tahay aan u badbaadin lahayn. Runtii deegaanka waxa weeye badbaadadiisu waxaa ku jirta annaga badbaadadeena. Haddii maaragtay deegaanka aan baabi'inno, haddii maaragtay ka qayb qaadano deegaanka burburkiisa, waxaad ogaanaysaan in aad maaragtay nafteena aan dhibaataynayno. Waxaad arkaysaa qof xoolo dhaqata ah oo ku nool deegaanada aynu joogno, isla qofka xoolo dhaqatada ahaa ee xoolihiisu maaragtay deegaanka khayraadkiisa ay ku noolaayeen, ee dhirta ay ku noolaayeen, ayaa geedkii intuu masaar qaato geedka neefkiisu daaqaya ayuu jarayaa. Marka taa runtii waxa weeye qofkaas in gacmaha la qabto ayuu u baahan yahay la yiraahdo, warniga adiga waxa ku nooshahay ee xoolo dhaqataa tahay, noloshaadu xoolaha ayay ku tiirsan tahay, xoolahaaguna waxay ku tiirsan yihiin maaragtay dhirta ayay daaqaan, ay ku nool yihiin. Haddii maaragtay dhirta la waayo xoolahaaga way baaba'ayaan, haddii xoolaha ku nooleed baaba'aan, adiga maaragtay noloshaadu ayaa meesha ka baxaysa. Marka dadku wacyigelin ayay u baahan yihiin. Wasaaraddu runtii waxay waddaa wacyigelintaas, ayay aada uga shaqaynaysaa. Waxay ka shaqaynaysaa in qofkii yacnii runtii la yiraahdo waxaa jira maaragtay shuruuc oo ku qabanaysa haddii aad maaragtay deegaanka dhibaataysid. Isla markaa waxaa imaanaysa in qofkii uu soo jeediyo dood ah dantiida ayaa ku jirta oo noloshiida waxay ku xiran tahay in maaragtay geed weyn maaragtay 100 sano jira inaad gooyo dhuxul qashito dantiida ayaa ku jirta. Xuseen Axmed Maxamuud, agaasimaha wasaaradda deegaanka, isbeddelka cimilada iyo horumarinta reer miyiga galmudug oo sii hadlayay, ayaa sheegay in wasaaraddu ay keentay qalab shacabka galmudug ay kaga maarmayaan isticmaalka dhuxusha, kaasi oo ah gaaska naqaska ee lagu karsado cuntada, isla markaana dhowaan ay qaybin doonaan. Si qofkaas marka xalkiisa loo waxeeyo, wasaaraddu waxay keentay barnaamij ah in yacni qofkii loo helo source kale loo helo oo meel kale noloshiisa ka maareeyo loo helo. Wasaaraddu waxay keentay wax la yiraahdo gaas LPG, haamankii maaragtay gaaska naqaska ee lagu karsan jiray cuntada lagu samaysan jiray way yaalaan magaaladeena, la yaalaan mar dhow waa la qaybinaya haddii la yiraahdo, gaar ahaan dadka maaragtay levelka hoose ah ee si toosa ugu xiran dhuxusha ugu xiran, sababtoo dad waxaa jira maarata dhuxusha ka kaaftoomay oo gaas isticmaala oo nadaafad iyo dhinac kasta maarata uga maarmay. Marka dadka hoose ee weli aan soo gaarin heerkaas ayaa doonaynaa maarata in ka saacidno sidii u heli lahaayeen gaaskaas u isticmaali lahaayeen si free ah oo bilaash ah lagu sii doono haddii ilaahay yiraahdo. Waxaan rajaynayaa in subcida hore ee bishan aynu ku jirno loo qaybin doono haddii ilaahay yiraahdo, inkuna goobjoog inaan ka noqotaan xafladaas. Waa rajaynaya haddii ilaahay yiraahdo. Guud ahaan arrinta environment-ga iyo arrinta deegaanka waa arrin yacni runtii dhammaanteena noo wada taalla, waa arrin maaragtay wasaarad kasta iyo hay-ad kasta iyo maaragtay qof kasta
oo ku nool maarata ma ka shaqeynaysa galmudug in ay ka shaqeyso loo baahan yahay. Waxaa soo jeedinaynaa in maaragtay si collective ah qof kasta doorkeeda u qaadato, qof kasta uu halkuu joogo ka shaqeeya environment-geeda siduu u hagaajin lahaa. Hadday noqon lahayd maaragtay waste management iyo qashinkii maaragtay meel kasta la qubayay, haddii ay noqon lahayd maaragtay nadaafadii publiga tii maaragtay gurigiisa, haddii ay noqon lahayd maaragtay ilaalintii guud ee deegaanka iyo dhirta ilaalinteeda haddii noqon lahayd. Wasaaraddu dadaal badan ayay arrintaas ka wadaa. Waxaa maaragtay ku dadaalaynaa in siyaasadihii iyo shuruucdii lagu maamuli lahaa deegaanka runtii qaarna waa samaynay, qaarna dhexda ayay noo marayaan, mar dhow way soo bixi doonaan haddii Ilaahay yiraahdo. Sidoo kale meediyaha ayaa maaragtay waxaa la leenahay xiriir fiican in uu nagala qayb qaato arrinta wacyigelinta, sababtoo ah meediyuhu muhiim ayuu u yahay. Sidoo kale wasaaradaha line ministriska ah iyaga qudooda waa inay ka qayb qaataan arrinta ilaalinta deegaanka, gaar ahaan wasaaradaha ka shaqeeya natural resources-ka, ka shaqeeya biyaha iyo beeraha, ay ka mid yihiin xoolaha, wasaaradda howlaha guud. Sidoo kale dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa waxaa ka codsanaynaa, ka doonaynaa in maaragtay doorkooda ay qaataan guud ahaana environment-ga iyo deegaanka ilaalintiis waqti badan iyo dadaal badan ku wada bixino. Wasaaraduna arrinta hormuud ayay. Ustaz Yuusuf Maxamuud, warbaahinta Shabeelle, Dhuusamareeb. Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso application-ka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking.